جمهورية الصومال. The Republic of Somalia. Just look at how the stadium goes down. Abdullahi Omar with the beauty of a goal. Somalia leading Burundi by 1-0, and the goal scorer Omar Abdullahi. What a cracker! Just look at this. Now the goal comes through, gets the space, one control, boom, back of the net. Rukundo Onisime couldn't stop that from going in. That's a strike worth celebrating. Now that is the Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي غاليه تشانكي كحرين يا قفل بفيديو ان غريمانت كل جنيد الكين ولكن عبد الله سلام محمد وهو الذي سمرنا سلام ديرن سلام قالي صد قالي قلت سلام ولكن مش علي محبك بحضر مانت كل جنيد الكين وحنا كسو دوينا تشانل كي اسم راجه صحبتي عصب وتشانل كي فيديو اسكبا يكون سبي وحنا لا تشانل سبسكرايب ولا سيده كان بالك فرته واي ان شاء الله دي لا ادمو وحنا سو دونا فيديو اسكو حيسه جليا هدي الله ادمو اصحاب عصب ولو در اصحاب تهر وحان اذن لا بليس ام بليس وحنا قاوس انا فيديو شارك ريسان سيده كان لا ريسان حدا تلو سالو يسؤال انت بيقف تانا تكمنتي يورب تانا دمانت وادوه دمها سنتين thank you very much أصحابي وحان إذن الله يا حنبل يو قوشي عسلات يعني كجاني حول كقارن كبروندي ان رنتي وحي نقرر وين عيارتوين سومالي هيريان نصارين بدر ان كوب كان مركز طبالي برتما أفريكا مركز طبالي مانو وحان لوني بيتري لبي طبان سدح ان لح تطبع ستيت لبي هال سدح أفر علشان وايرد أمام أنا محل ما بتشرين بس أنت أنا لوح صوته قول عن كابكي بري برتنا أفريقيا أنك جارني أنت أنا معني هذا وحن مرينا أفر دي بعوض يان لنا وحن نسيت أكلم عقولنا نقول منه ولا يجح لنا وحن لنا هاي نمان يرتوي سوماري نقوم تش يرتاس أما كوي بنتي وفديها هذان أما كوي معناه محلها هاي الكوي تبان كجران كوي تفتح هذان أدي يا جماعة سنتين نمانتين سوى نكسنا يا نقوم تشين الله كسكو عادي عادي يعني كوم هذا اللي نما قاعد يعني ما دحين بدوك يا تقاتل والدين مهد علينا سيدو كلو هانو مهد علينا دادكي سوماليات ماشي صح حاضري التاقير دو موشي ورنتي عيقنا ان كالنتو دا كاقاتي قوشي انا نقارنو واي عياتو دا ديسا ديري كلين هيسان وان لو سعبينين ان قول سيسا هلكو مقاري كلان ان وحانو كتونها عيارها قارح دا ان مرالك قال لك بدي التاغير انا عرفت جبوتي وكلا ادو مدنين با وايو ان عدو وين ونقص هرتي ما هين ضد عن معناها محل هاي حفال تنبا انا قد حي ما هين ضد ولا لهين اي هاي وحنا رجين ان ايو روحو ان اي علشان كالو ونكسن قلان و معناها محل نتيجه ونكسن اي كهلان كوكا ان رنتي انكستو عيارتو اذا اوردن اي هاي انكوا عيار ادك موجي او معناها محل هاي عيار ونكسن صوبان نقي لكن هدنا وحاجي للشخصيات لديه كرو وحي موجيان ركروني اما معناها محل هاي لا بقف انا يو عيار اي سي ادق ايو عيار عيار في انا يسو بندقين وحي موجيان دبكة هاي دفاع حلق قرنك سومالي دفاع علنك سومالي اني دبكة هاي موجيان دمانتوت لكن رق وحاجرة
muujiyay qalbi adeeg iyo calool adeeg muujiyay oo ciyaar fiican soo bandhigay. Ee waxaan ka xusi karnaa runtii in la xuso oo magacyada la xuso oo dadka macnaha lagu abaalmariyay in la yiraahdo ciyaar fiican ayaad ciyaartay, wax wanaagsan ayaad samaysay, si fiican ayaad noo difaacday, waad mahadsan tahay, loo mahadceliyo si gooniya iyo si guud iyo si gooniya intaba loogu mahadceliyo la yiraahdo dhammaantii waad mahadsantihiin, dhammaantood ciyaar adeegay muujiyeen. Runtii midna mid kama dhicin, laakiin rag ayaa waxay muujiyeen, wax dheeriya ayay muujiyeen qaarkood, raggii dheeriga muujiyey oo macnaha maxallaha ay naftooda banaanka soo dhigay oo xulka qaranka soomaaliya inay difaacaan ama qaranka soomaaliya difaacaan naftooda calshanka hormari. Waxaa kamid ah ninkii number 2 watay Shariif ayaa kamid ahaa. Shariif wuxuu sameeyey saddex position ayuu ciyaaray hadda daawatay. Positionka koowaad wuxuu ahaa numberkiisa 2, positionka labaad ayuu ciyaaray wuxuu ahaa wuxuu caawinayay number 5-ka iyo number 4 ayuu caawinayay, labadii inuu difaac ciyaarisa ayuu caawinayay sidoo kale, waana shaqada caadiga. Sidoo kale wuxuu ku darsaday ninkaasi weerar ayuu ahaa, crosses fiican ayuu dhiibayay, passes ayuu dhexda geynayay, khatar ayuu wuxuu la ciyaaray xasaasi iyo ninkii kaloo dhexda ciyaaray magaca hadda waa iga lunsan yahay ayuu aad ula ciyaaray. Ayadoo weliba aad arkaysid in garabka badanka uu ku banaanaa ninkii number 9-ka ciyaaraya ayaa number 7 isagu ciyaaraya, laakiin number 9-ku wuxuu ahaa haya ayuu ciyaaray oo macnaha maxaa lahaa garoonka badanka difaaciisu ma badneyn, wuxuu ahaa kor ayuu ahaa. Calshan waxaan ujeedaa dhanka weerarka cumar ninka la yirahdo Cabdullaahi Cumar ayuu la ciyaaraya badanka, laakiin dhammaantood waa fiicnaa wuu xumaay maahan. Calshan waxaa noqon karto kale information-ka kale waxaa noqon karta in number in asaga sidaas loogu talagalay oo la yaqaanay dhididkiisa iyo calshan adkaysigiisa uu tababaru ka warhayay sidaasna uu meesha wax xarsiyay. Wuxuu runtii soo xasuusiyey ciyaartooy aan barisamaadkii daawajin sida Kaaf iyo kale ayuu soo xasuusiyey. Wuxuu ahaa runtii nin adag ayuu ahaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, waana si adkaa doontaa. Waxaan ku rajaynayaa Brada Shariif mustaqbal wanaagsan ayaan ku rajaynayaa, aad iyo aad u mahadsantahay. Runtii ninkaas waxaad arkaysa xitaa darbooyinka raggaan oo lagu yaqaano Afrikaanka waxaa lagu yaqaanaa banooni markay ciyaaraan inay banooni un darbeeyaan soo maa, darbo kasta oo ay soo ridaan wuxuu ka jeclaa inay asaga ku dhacdo. Aad ayaan uga naxay tii wadnaha uga dhacda. Shariif Omar threw his body on the line of fire. Now that's what a true defender does when his country is leading here. Shariif in a lot of pain. He'll actually run that out, but look at him throw his body on the line of fire. There! Just throws his body there. It's a good piece of defensive work. Good defense. Well, he's okay. Lakin waxaan ku farxay inuusan goolkiina dhalan oo calshan u difaacay. Aad iyo aad u mahadsantahay, waadna difaacday nafsadaadana waxaad ka hormarisay, calankaaga difaaciisa ayaadna waxaad ka hormarisay nafsadaada. Mahadsanid brada. Raggii runtii rag roonida muujiyay ciyaarta adagna soo bandhigay waxaa kamid ahaa difaacina xulka qaranka Soomaaliya iyo kabtankeena oo runtii guul lagu hogaamiyey, muujiyeyna sprit iyo shucuur sareysa muujiyey. Wuxuu dagaal dheer la galay weeraryahanada xulka qaranka Burundi. Waxaad arkaysa xitaa in ciyaartiisu ama ciyaarta ka dhexdhacaysay labadood, macnaha maxaa la weeraryahanada xulka qaranka Burundi iyo ninkaas ay gaartay gacanka hadal gaartay oo xusulka socda iyo macnaha maxaa la leeyahay is-hagaraynta socda aad yaabaysay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantaa brada, ayagoo weliba kaajir weyn, ayagoo awood ahayn aad u malayso inay ka waaweyn yihiin, haddana qalbi ayaad ka adkeyd, adigu waad mahadsantahay. Thank you very much. Dhammaanteen waan ku mahadcelinayna. Ciyaarta adag raggii muujiyey oo aadka u fiicnaa waxaa kamid ahaa xasaasi oo tababaru runtii aad u malayso khaladaadkii ugu horreeyay uu sameynayay ahayd inuu ninkaasi to oo badanka u bintiga dhigay labadii kulan oo lasoo dhaafay madax xusuusta, laakiin kulankii ugu horreeyay Jabuuti ayaa xusuustaa gadaal ayaa laga keenay. Wuxuu ka soo baxay liiga Soomaaliya ciyaartooyda localka ayuu kamid ahaa. Waad mahadsantahay xasaasi, ciyaar adag ayuu muujiyey, waxaadna mudan tahay in lagu soo dhaweeyo sida hero. Waxay xulka qaranka Soomaaliya haddii aad arkaysay dhexdoodu solid ay ahayd, aad ayuu adkayd runtii, waayo badanka dhexda ayuu ku badnaayeen. Xitaa haddii aad arkaysay wiilkii goolka noo dhaliyay number 10-keeni gudaha ayuu soo gelayay, ciyaarta ayuu soo difaacayay, ciyaarteenu badanka waxay ka dhismaysay dhexda. Aad iyo aad u mahadsantahay Brada Xasaas, runtii wuxuu dhexda ka sameynayay baasas aad u qurxoon, ciyaartana waa soo dhisayay, kubad kasta oo u qabsadana halis ayay ku ahayd Burundi. The midfield, Hassan Abdinoor, one pass back to Hassan, collected well by Ali Adenali. Waxaan badhihi karnaa wuxuu ahaa mashinkii dhexdeena kala waday, through passes aad u fiican ayuu sameeyey. Through passeskaas waxaa loo malaysan karay qaarkood oo ay ku sigteen inay gool noqdaan. Xasaasi, waad mahadsantahay brada, aad ayaan kugu mahadcelinaynaa. Insha allahu haddii ilaahay idmana waxaa lagugu soo dhaweyn doonaa wadankii, dhammaantiina lagugu soo dhaweyn doonaa as heroes ama macnaha maxaa lahaya dad u soo halgamay xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa kamid ah raggii ciyaarta fiican soo bandhigay ninkii number 10-ka watay oo isaguna halka macnaha maxaa lahaya number 5-teenu dagaalka uu kala galay weeraryahanada Burundi, isaguna dagaal adag oo jihaadi ayuu wuxuu la galay difaacyada xulka qaranka Burundi. Aad iyo aad iyo aad ayuu ula dagaalay. Some coach.
waxaad arkaysaa runtii inuu ku wareeriyay farsamooyin aysan weligood arkin ba. Haddii aad aragto ciyaarta, hadii aad daawanaysay, haddii tii Uganda aad daawanaysay, ani tii Uganda ma aan daawan, laakiin waxaan daawanayaa goos-gooskeeda waqtiga Issa Cid waayey, tii Djibouti haddii aad daawanaysay. Ciyaarta dhammaanteed farsamooyin waxaa jira dhextaala oo lagu soo daro inta ciyaarta la daawanayo, oo macnaha waxyaabaha cajiibka ciyaartooyda samaysay. Ninkaas Cumar Cabdullaahi Cumar wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu badnaa ee lagu soo qaadanayo ciyaarta oo farsamooyinka khatartaa soo bandhigay. Ciyaartaana wuxuu ahaa farsamooyin kale oo aad u fiican ayuu soo bandhigay. Cumar brada ama Cabdullaahi brada, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay goolkii aadka u quruxda badnaa oo indha qabadka lahaa. Just look at this. Now the goal comes through. Gets the space. One control. Boom! Back of the net. Rukundo Onisime couldn't stop that from going in. That's a strike worth celebrating. Runtii aan dhihi karno wuxuu ahaa gool aad u adag in la dhaliyo. Waxaan u rajaynayaa goolkaas inuu noqdo anigu goolasha kale dhaliyay ma arkin, laakiin goolkaas wuxuu ahaa gool aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa inuu qaato ama noqdo goolka ugu quruxda badan ee macnaha maxaa lahaa tartanka laga dhaliyay. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaad noqoto gool dhaliyaha tartanka. Waxaan kale sidoo kale ku rajaynayaa inaad dhaliso goolal kale oo aad u qurux badan, oo kaas kasii qurux badan, oo kaas kasii natiijo fiican, ilaa finalkana aad xulka qaranka Soomaaliya gaarsiido ood goolal badan aad noo dhaliso. Aad iyo aad umahadsan tahay ciyaartaas ugu matashay, runtii aad ayuu u fiicnaayeen. Ma ahayn calashan qof la dhayalsan karo oo kaalintiisa aan ka soo bixin maba jirinba, dhammaantood way wada wanaagsanayeen, aad ayuu u fiicnaayeen, waad mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaa inaad hore u socotaan, inaad macnaha maxaa lahaa group ka soo baxdaan, nagaad ka soo baxdaan, finalka aad tagtaan, finalkana guuleysataan. Aad iyo aad mahadsantihiin. Haddaan nahay bahdi sportiga iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanna, waan idin garab taaganay. Trying to deliver that ball in faster. Safi Mayo with possession. Safi Mayo, Yunis is opening up. Oh, now goes to the legs of Omar! Cracker! Just look at how the stadium goes down. Abdullahi Omar with the beauty of a goal. Somalia leading Burundi by 1-0. And the goal scorer, Omar Abdullahi. What a cracker. Just look at this. Now the goal comes through, gets the space, one control, boom! Back of the net. Rukundo Onisime couldn't stop that from going in. That's a strike worth celebrating. Now that